wasaaradda diinta iyo waqafta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ka dhaafurtay tartanka ardayda xulka ah ee kaalmaha koowaad ka galay tartanka quraanka kariimka ah ee sanadkan 2024 iyo tartanka eedaanka ee adimada tartankan oo furay wasiirka diinta iyo waqafta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay Cabdixakiin Maxamed Muuse ee ismaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee wasaaradda diinta iyo waqafta iyo gudoomiyaha guddida tartanka Sheekh Maxamed Aadan iyaguna ka warbixiyay tartankaasi waxaanay sidoo kale ku dhawaaqeen guuleystayaasha tartanka guuleystayaashaasi oo ka qayb gali doona tartan caalami ah oo ka dhici doona dalka Itoobiya xulka ah ee laga soo xulay tartamadii ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliland bishii Ramadaan iyo hareeraheega ardayda kaalmaha hore gashay ardaygii kaalinta koowaad soo galay baa maanta kaga saaraya marka aad culimadaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida qiimaha leh ee hawshaasi ugu dhabar adeegeen sidoo kale waxa maanta isna garab socda tartanka aadaanka oo ah markii ugu koowaad ee laga qabto Jamhuuriyadda Soomaaliland waa guul soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland inaynu helo Bilaal Meedhan oo ka adima oo cod macaan masaajidada dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland aad baad u wanaagsan yihiin hadday tahay tartanka quraanka iyo tartanka aadaanka labadaba laakiin mar kale arag kala kala saar ee 16 muadin lama soo wada saari karo 16 ka baan waan diri lahaa haddii Itoobiya oo dhan 16 noo soo dir 12 inoo quraayana noo dir anoo ragu ma kala dhacaan waan diri lahaa marka waxa ay leedahay ku kala saaraya ma aha kaas uu dhacay iyo kaas uu darajo hoos u keenay ma aha waa dariiq iyo tuxun baa lagu kala saaray horta waa dareen sanata horta anigu de guddi wax mushrif guud baan ahay laakiin guddidii xaqabku waa ku idinkii arkayay anigu waa idin dhex fadhiyay imma kuma warqada lay dhiibin mala inta ay marka warqada lay dhiibin baan idinka soo horreeyay waxa laga yaabaa inaan kala garanayn baa magaca lay dhiibin inaan xataa qof aan sheegi karin baa ayaa laga yaabaa mar hadday saa noqotay laakiin qadada waa aad u cuntaan bay dadku way wada wanaagsanaayeen dhalinyartu waxa laakiin nasiibku u qoray inuu qur-aanka inooga qayb galo Suhaayb Kayse Cabdillaahi ma garanayaanu anigaa saa maasha allah tabaaraka allah dhaha maasha allah tabaaraka allah aanu raacinayna waay hadda laga bilaabo wasaaradda kula wareegaysa wixii hawleed loo baahan yahay iyaga ayaa kaa dhamaysan doona qaybta aadaanka oo ragu nimba meel maray alla macaaneyni oo anu aan mararka qaarkood islaatalo makana mararka qaarkood iyadoo anugu aan sidaa islaaxdaba saxayga aniga maha kii culimada ayuu hadduu neefsado hadduu ku dhex neefsado dewaan waa waxbaad day noqsaan baa ku jirta ama baar uu yiraahdo akbar uu alif yar ku taago de wax yar baa la hadhay isagoo cod macaan marka aadaanka in badan bay eegaynay laakiin guddidu go'aanka soo saareen waxa uu yahay ardayga inooga qayb galaya Yaxya Cabdi Maxamed Yaxya waa kuma waka waa Yaxya labada ayaa nasiibkoodu say iska soo horjeeda kaana baa inay sugaayo baad moodo qadarka ayaa isu gulaysay isu dhawaada yidhi marka intayna kalana waynu barannay way isu ducaynaynaa waad sbarateen waadirin lay mahay allah idin barakeeyo allah idin barakeeyo allah idin barakeeyo ragaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqafta jamhuuriyadda Soomaaliland Khalid Ibrahim Xasan Oday iyo wasiirka diinta iyo waqafta jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay intiin tartanku wuxuu ahaa tartan qiimihiisu aad u sareeyo waxaa la kala saaray oon soo gabagabaynaa xufaadii hore tartanka u gashay kaalmaha koowaad xufaadda kaalmaha koowaad gashay ayaa mar kale tartan kale oo dhexdooda ah laga qaadayay si qofka kaalinta koowaad uu galaa u noqdo mid Jamhuuriyadda Soomaaliland matala oo ka qayb gala tartan caalami ah
oo ku kulmayaan 80 wadan oo ka dhacay dalka Ethiopia runtii kulli dadku ma wada guuleysanayo hal qof ma guuleysanaya halka qofeena waxaan insha Allah u rajaynaynaa inuu Soomaaliland u soo hooyo guul wax ku ool ah een runtii Soomaaliland iyo qarankeenuba aan buu ku yahay een aayadka quraanka iyo khayriga intii labada xukuumadood ee xisbiga kulmiye jireen korba loo soo qaaday tacliinta iyo quraanka iyadoo laftigeedu wax weeyaan waa nimca kale qof kasta oo wax wanaagsan qabta ama mas'uuliyad wanaagsan isa saaro shaqadiisa khayr gaad gutana wa alxamdulillahi rabbil caalamiin een runtii dhamaan waa wada xufaad may kala dhacayn baan leeyahay waxa tihiin labeentii iyo xufaadii Soomaaliland oo hore u soo guuleysateen waynu faraxsanahay aad iyo aad baynu faraxsanahay waxaynu ku faraxsanahay waxaynu isugu nimi inay tahay kitaabkii Ilaahay ee manasalka ahaa Ilaahay noo dooray ee aad barateen oo aad ku noqnoqonaysaan oo ku tartamaysaan mar labaad iyo mar saddexaad waa fadligiis garanaysaan akhrintiis iyo hagaajintiis nasiib baad u hesheen haniin lakum ardada xufaada ah waxaana idinku filan inaan halkan maanta la magacaabay iyo nin fadhiyaba sifooyinka ilaahay subxaana wa tacaala idinku sheegay iyo kuwa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay baa idinku filan sharaf iyo karaamo idinku filan khayrukum man tacalama alqur'aana wacalama idinka oo insha allahu laga yaabay qaarkiin inaa iminkaba wax bartaan iyo culimadeenna karaamada badan ee sharafta badan ee inala fadhida oo uu oday u yahay sheekh maxamed aadan waxa idinku filan idinka iyo culimadiinnaba inaad tihiin أهل القرآن هم أهل الله وخاصته وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم تاسايد كفرا مركا وحم لنا ووحي لا هي اللهم هذا اليوم ووحي السري أي مخلوق لا أبوري شن يئس هبة أهلي إن يكسف وبان ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaysto inaa maanta tihiin kuwa kitaabkii ilaahay xafiday gabagabadiina wasiirka diinta ee qafta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qada sharaf u sameeyay dhammaan tartamayaashii ka soo qayb galay tartankaasi